waxaan indhahayga ku dhaceen ilaa afar qodob ay ka saareen gudidu. Wiil yarba aad u ooyey xerada lo'da markaasaa la yidhi maxaad la ooyeysaa? Wuxuu yidhi awalba aniga ooyeyey baa weylina igu sii joogsatay. Marka inagoo awalba awoodeenna laynagu haystay ayaa afar shan qodob oo muhiim ahaayoo la xisaabtanka dowladda ahaana laga saaray. Aqoontaan u leeyahay dastuurada iyo xeerarka, haddaan in yar dib raaco, waxaa jira wax la yidhaahdo cunfi, wax dastuurku aanu ku ogolayn islamarkaana aanu ku diidayn. Haddaanu qodob cad oo aanu kulahayn, qodobka waxaa la siiyey golaha common sense-ka caadigaaba waxay qayb ka tahay aqalka sare ee la doortay ee sanadku shaqadiisu inay mar walba tahay la xisaabtanka hay-adaha. Yacni waa wax qof kasta oo bini'aadan uu sawiran karo. Haddaad intaad adigu soo qorto tiraahdo aniga layma ogola inaan dowladda la xisaabtamo iyo inaan hay-adaha u yeedhayo inaan cidba wax weydiiyo, waxay ila tahay waxyaabaha aynu u baahan nahay inaynu dib u yara eegno. Waxyaaba badan oo aan dastuurku inoo diiday baa jira, bulshaduna inaga rabto oo mujtamaceennu ay nagula xisaabtamayaan, oo haddaynu ka gaabino aynaan hadhow ku doodi karin dastuurka ay diiday. Sababta innagu waxaynu nahay golihii ugu sarreeyey dalka, waxaynu nahay meeshii la eegayey, waxaynu wakiilo ka nahay isteediyadii, waxaynu ku jirnaa dastuurka dibudaraaftinkiisii iyo dib u eegistiisii. Waxaynu u baahan nahay golahan inuu noqdo gole shaqaynaya, macno leh, awood leh. Laakiin haddii awooddiisii lasii dhimo, waxay la tahay inuu noqonayo xerogeel gelgelin uu noqonayo laga guuray. Marka waxaan is leeyahay in dib loo yara waqti laysu yara helo, dabadeedna iyadoo si wacan loo soo akhriyey xagga luqadda ama qoraha qoraalka toolmoon laftiisa in dib loogu yara noqdo, oo hakadka iyo joogsiga iyo capital letterka iyo aad bay isugu yara dhexdaadsan yihiin, waxaana in dib loo yara eego intaanu xeroosaadku inaga bixin. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada, oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.